siyaasiga caanka ee maxamed cabdilaahi maxamed qombar oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan waqti xaadirkan magaal ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley oo maanta waraysi khaas ah siinay telefishinka caalamiga ee badda cas 24 TV ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay cashuura ay wasaaradda ganacsiga ku soo rogtay ganacsatada yaryar ee meheradaha ku haysta degmada Togwajaale waxaana uu baaq dheer u diray madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliland Mudane Saajin isagoo ugu baaqay inay cashuurtan ay ku soo rogtay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashigu ganacsatada yaryar ee meheradaha ku haysta degmada Togwajaale ayna qaadi karin waxaana uu hoosta ka xariiqay isla markaasina uu xusay in sanadkiiba hal mar ay dawladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda ay cashuuraha ka qaado meheradaha ganacsiga ku yaala degmada Togwajaale balse laakiin waqti xaadirkan ayna qaadi karin cashuur saddexaad oo ay ku soo rogtay wasaaradda ganacsiga siyaasi maxamed cabdilaahi qombar oo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxa ka mid ah hadaladiisii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay ganacsatada magaalada wasaaradda ganacsigu waxa ay bilowday in ay cashuur ku soo rogto dadkii ganacsatada yaryar ee tafaariiqlayaashii wasaaradda ganacsigu waxay shaqo u haysataa ama mandeed u haysataa kala xadeynta ganacsiga iyadoo aan shaqadii qaranka u igmaday ka soo bixin in shaqooyinkii dawladaha hoose iyo xashiish xaadka loogu talagalay in ay ku soo mashquushaa waa mid aan loo baahnayn waxa kale oo aanu ka soo horjeednaa isla markaana aanan ogolayn wax aan Soomaaliland ka jirin cashuur aan dalka intiisa kale ka jirin gobolada Soomaaliland aan ka jirin in lagu waajibiyo ganacsatada yaryar ee reer Togwajaale ma yihiin anagu dadka soo horjeeda wasaaradda ganacsiga inay qaado liisamadeeda laakiin waxay xaq u leedahay oo kaliya liisamada soo dejinta bixinta ruqsadaha ganacsi ma hayna ilaa hadda wasaaradda ganacsiga oo bixisay ruqsad ganacsiga kala xadeynaya tafaariiqle ilaa jilmadle haddaba waxaan leenahay iyadoo waxaa soo shaqeeyay u aadsan tahay wasaaraddu waxaan ummadda qabanin in dadka reer Wajaale loola yimaado oo ay wasaaraddu noqoto ushii ceelka lagu deeyay Wajaale noqoto marnaba aqbali mayno arintaa waanu ka soo horjeednaa waanu cambaaraynaynaa dadka reer Wajaalena kuma qanacsana iyagoo horeba xuquuqoogii asaasiga ah ee ay lahaayeen aan ka helin dawladda dhexe haddana in dadkii dulsaar iyo lagu sameeyo handadaad marnaba looma baahna qaranka Soomaaliland waxaan leenahay keediga hayaanka horumarka in meel looga soo wada jeesto weeyaan laakiin dad dhaqaale raadisa oo aan dadka iyo dalka midnaba u danaynaynin in ay ka doonaan Togwajaale lacago aan sharciga iyo dastuurka iyo baarlamaanka dalku aanu midnaba ansixinin maaha midaan aqbalano waanu ka soo horjeednaa arrintaasina waxaan leenahay wasiirow wasiirka ganacsiga ayaan fariinta si gaar ah ugu diranaa shaqada lagaaga fadhiyaa waa shaqada kala xadeynta ganacsiga inta faariqliye jilmadlihii ninkii soo dejiyay la kala xadeeyo idinkoo aan shaqadiinii qabsanin isla markaana aan hawshii qaranka idiin igmaday aan sideedii uga soo bixin inaad tafaariiqle iyo masaakiinta ku meeraysataan wax loo baahan yahay maaha wax la aqbalayna maaha waxaan leenahay xukuumaddu arrintaa cidda kaliya ee cashuur qaadi karta waa wasaaradda maaliyadda oo ay hoos tagto waaxda cashuuraha beriga iyo dawladda hoose oo liisamada bixisa taasi ayaanu leenahay arinta ayaan soo jeedinaa wasaaradda ganacsiga ka waantoodo Khadar Cabdi Cabdilaahi telefishinka caalamiga badda cas 24 TV magaal ganacsiyeedka degmada Togwajaale.